waxaa halkan ku soo gabagaboobay munaasabad kooban oo ay ku kala wareegayeen ciidamada qaranka, militariga iyo booliiska, oo lagala wareegayay ciidamada ATMIS gaar ahaan qaybta Uganda UPDF-ta. Munaasabaddaas oo munaasabad aad u qiimo badnayd ahayd, maanta ku soo aaday maalin ay Soomaalidu aad u sugeysay in ay dowladda Soomaaliya ay ka run sheegto, ka dhab sheegto inay mas-uuliyadda amniga dalka ay la wareegto si dhammaystiran. Goobtan lala wareegay waa dabcan goob kooban, laakiin waa xaruntii dalka looga talinayay ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka. Marka muhiimaddeeda istraatiiji ayaa ay maanta u tahay tusaale fiican ama dhab ah in arrinta kala wareegga iyo kala guurka ciidamada ATMIS ay arrin dhammaystirmaysa waqtigii loogu talagalay.